waxaa ka dhacay X control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska X control afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 900 sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahaayeen jaamacadda Banaadir. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Markasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiib